telefishinka caalamiga ee Star TV ayaa warbixin idin ka diyaariyay xaaladda iyo nolosha ay ku nool yihiin dad danyara oo ku nool deegaanka Laasgeel ee degmada Daarburug. Dadweynahan ayaa ka muuqatay diifta iyo danayada haysata oo ay kaga tagtay isla mar ahaantaasina ay ku reebtay abaarta ragaadisay in badan oo ka mid ah deegaanada ay Soomaalidu degto, iyagoona waqti xaadirkani sheegay inay weli haysata abaartaasi oo ku daba dheeraatay. Dadweynahani oo ay wajiyaashooda ka muuqatay duruufaha iyo waayaha adag ee ku gadaaman ayaa sheegay inaanay gebi ahaanba soo gaadhin lacagtii abaaraha ee loo ururiyey in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waa kuwan iyagoo dadweynuhu arrimahaasi ka hadlaya. Annaga lacagtii dowladda iyada iyo cadaanka iyaga iyo dunideedu soo baxday ee naloo dhigay cidinama siinin, waanu haddii alla ka dhigo ee garanaysaan in naloo ururiya cadaan keenay ee wax kasta keenay inay dowladda iyadu keentay cidinama siin. Intaana waanu halgamaynay, halkaasaana fadhilo joogay. Waxa weeye xoolihii naloo dhigay ee naloogu nalagu caawinayay waa in nala siiyaa, nalama siinin. Waa haddii alla ka dhigo waxaanu doonaynaa in xoolaha iyagii oo dad haddii alla ka dhiga bakhti ayo oo halkaas ku qabsaday oo afar bilood la eegi waayey oon cidi soo dhex marin oon cidi eegin oo xoolaha laydiin hayaado meel laydiin dhigayna nala yidhi oo larsiin waayey baanu nahay annagu. Way fara badan tahay waddanka abaaraha ka dhacay, abaarihii ka dhacay, dowlad timaada iyo cid noo timaada maanaan arag. Lacagta abaaraha loo ururiyey ma aragno, redio waan ka maqalaa. Waxa weeyaan taasi markay dhacday waxay leedahay dhibaatadeeda dowladda haysataalade. Annagu waxaa halkaa uga sheegaynaa inaanan waxba ka cunin, waxna ka arag. Haddaanu reer Bucle iyo aageedaabana Hargeysa waqooyi kolka looga soo baxo, xoolo ma lihin. Dadka abaaraha waddanka ka dhaca waa ogtiin, haddaydaan joogina waa ogtiin waddanka abaaraha ka dhacay. Dadku dad iska daciifo dabeedna halkaa ku soo daatay buu ahaa. Biyo qadaar iyo haddii baydankeeda leeyahay daciifniman meesha dabeedna u nimi. Meel dheer waanu sii gaadhi weyne, magaalo nooma dhowaa, biyo kama helo, baadna kama helo, meel aan ula yaacno ma helo. Marka waxa weeye ilmaada rayaal annagu hadda noo qabtaan u baahannay, haddaan imikaan u diyaarnay, wax maba dhul sugi karnaba. Awooddayada waaba iska naqaasta. Adduun weynuhu lacag fara badan buu kuleeyay. Markaa waanu ognahay saddex sanood abaartii lahaysay, waanu ognahay hanti fara badan baa ummaddu ku caawisay oo makhluuqa haddii laga dad lagu caawiyey abaaraha laga iyo lacag fara badan caawimaa baa baxday. Xoolaha fara badan la caawimada ahay baxday ee dalka soo galay annagu waan ku qatanna, waan sugaynaa xuquuqda iyadu waa ka sugaynaa. Degmaduna lama ogo, ma lama soo gaadho, waxaanu qabnay lama eego. Kayntii waa laga gamaaday annaga naf baa loo geysay, kaynta naf baa loo geysay, kaynta aanu shidnay aanu gubnay naf baa loo geysay. Wax kale abaar baa lahaysa xoolihii iyo beerihii wixii baa laga engegay. Kolkay noocaasi dhacay ee khasabay noqotay inaanu waxba iska raacin, inaanu kayntala cunno. Waxariin Maxamed Koosaale, Star TV, Hargeysa.